ترى صدح مليار ما فهمتي ورهنس او دن حتى انا هدي لا يقدر صدح ذا مليار ما بحكرن انا لو عيسى هو قاسنا ما هنا هدو بحي وانا واقمود عبد الكريم انا شرب بوستها لقادنا يا نيكو ورد ساسا لوكل كي ما فهمي سام ردكني ما فهمتي واحد بارني انا درس في عنو فهمي dadkii iyagu shaqaysiinay britnog aha ay ku shaqaysiinay magaalada ya dib loo ka wadeeray hadii tole waxa marka se waxu jira dadkii xoolii wadanka dhan bay wulsadeen ma xoolii dadkii u shaqaynaya dadka dib tagaya de system ke ba ku shaqeeyaan ba intay kugu dul shaqaystaan ay qadaraas walba ku siiyaan ay umada kugu diraan ay dadka big oo gacab ku raadaan iyey maalin aliyaalin maalinka ay arkaan inuu koodka ay buuxsameen ay kugu casirayaan ay ku kaawdeenayaan daaska galo wareegaya لكن كماش أدب في عيني والله إن سيد اللوب نعدي سيد اللوب نكيل لبدي إن دوت بحال كاتقال وليه كماش شر يدك دول مجي والله بالله نكاين هذا الكي دتك مساكين تدول مجي شغاله يسود دول مجي مثلا لفست ما صار صعد شغالي زون وفصح يا خلاص كماش ودع سكوس على ذلك دوتي خضرنا ما نحن ما فاتي هديه وين سدح لام مليار gabood bay geeyneysa guliba jeelka cusub ee la dhisayo kari aan sawirkiisa ku tusayo kaas waa pretno weyn in bilaad gudiga ugu cabay oo sagbasada ku mudad ka jira waa xaragle maxamed waa ku soo wadaay abrasida kuwa uu waayay balas yani kani in wareeka tisis weyn halka kanadana uu joogi jiray marka asaga isaga maxaa loo ka wadeen laay isaga ma qabilima lagu deenaya warma yana isaga waatay doonaysa inay ka wadeeyso Soomaahin baafur labadii baa duuf kamaash waxa Allah ay doqnimadiisa war meesha baafur labadii ay duufay ku jirto yaa anaga dadka lagu doodoono ma anuu ma taal baa ruuxayna 3 milyan ribka xiga kaleena kamaashow ay yasiin awl waatay islaatu doonaysa inay ka wadeeyso ma de baafur labadii ay ku jirto duufas baa wada kacay ma faati oo waatay maxkamada lagu mudhaaraad oo dil la soo siiday ما صلات أي توجنتي بافور لما تدكين كارت قوي أي كيف كل لايهين ما فات ينو ضد ضد هن سدح مليار يمكن حقيقة كان إلهي بينو داري سدح مليار يتجرب إشي أنا سأل حقيقة هاي نعلم سدح مليار أي سدح مليار هدي رير كي يقدس له رجف محمدو والله بالله إنك سود عين يا اسم سود دوالة ما لنا قبل يوم ما هنا والله كهود يوم ما هنا وح كلام هاي نعلم مجدتو والله وح لا إن خطر وح لا نحن لك الجواب ديسو gabad geeso wuu ku dhacay waaruun waa ku dhacay isku ka dhiftay isba umada umnahayn kamaash biidka masaakiintu culayay dadku baadiyay ma faat nacdal buu ha kamaash wuxuu ha nin umada dhigooga cabbuha nin walba sidaas u dabeeydu war nin walba warina boora ku taamilad qaata dur joog buu noqday ninki dubai keenay balaayo keenay prison ka keenay wadankii ama kaayr dhaxgal mujahid kaas ina buura ada arab ku dhiftay in waxa weeyaan kaas waa Ethiopia arab ee dhaleen waliba asalkiisu in waxa weeyaan xabashida ee dadkan Ethiopia nagaga yimiday isma xadi karaan waa way kala dareen dhinaca maaragtay khiyaanada waa khatar isku dhigan muusbeed biyaal isku dhiga muusiyadaas ayu doonay inuu Umar Galeen u dhigo career maaragtay ina buure maaragtay isaguna waa nin maaragtay halka ka yimiday asalkiisu Ethiopia waxbu ka yimiday oo arabiya waxba dhashay de uu ka fakaday isagoo xoolihiisa dibadda u dhigtay kuwan doqmaha ee ciise halkan lagu hubsaday ee kale uu sidan kamaashka uu kamid yahay iyo maxay kuwa kale la halmaalo oo kale xoolahoogii waa iyagu Jabuuti ku haysta iyagu doqodnimadooda wixii aad xaday la baxsa sida carabkaas ninka carabka carabtu dhaleen ee maaragtay boori ku saa waruu isku halleeyay wuxuu orojir ma taqaata hooyo ya aabo wafaatay وفاتي وين مرتك كان هو يابن ما يقانان عدبا ما يقانان كينت خذ قاوية كاويدين أو جامع وعيك حرين هاي بيروس ما يستا أرم النقضي إن بور أوية وحور النقضي دول جرب النقض ملا سور وريكا جاسين يا بجرنالك الله يرحم الرحمين أوي نكين ما لحتنا ماذا بكرد جيب آخر جيين ورمنا حال كما شو حصلنا نحن شل هالطالب ummad waa lagu daawanay in warnu walba saaba loo gali doona digihiina taa la galiyo shalay ummad baad dacaysay dadkaad boobaysay masaakiintaad u taal sheeganeysay meel yar oo inta laag baa maskaradii riyaad dadka aad kaga kareysa 4 kun oo afrikaan kireen isay
odayaal masaakiin oo gargaarayaal iyo kaloolayaal iyo iyo tamaadi iyo yaanyada dumar iibiya ayaa u naxday kamaasho cid buu umalnay walga waxaan ku leenahay welcome to gabood tus a gabood way entreprise kamaasho xaggaas ugu dhammaaday halkaa filkiisa halkaas ka baxay waxaa ahaadhee weliba gabadha walaashaaye muumina ee joogtaa la neesoonka joogta ee iyadana ummadda kadeeday mar haddii adiga lagu taabtay iyadana dacaskayga way la wareegayaan ma naxaan dadkani fahmaysaa shalay adigaa maxaa ku dhaadaayey ummadda waalayay adigaa lahaa oo talisku waa fiican yahay hooyiyo aabba adigaa lahaa adigaana wareerini maantana 3 milyan oo faranka jibuutiya ayaa laygu soo factuuriya waxay ka bixi karayna anagu 3 milyan baa lagu haysanaa 3 milyan sidaay nus milyaan ma bixi karo ay wallaahi been bayxabinaa wax been inii sheegin ayu taas waa taa weyaan maxamedo maxaad kaloo haysaa wayahay waxa weyaan mashaakilku waxa weyaan tugiti waa imika isku cunaysa iyaga dhexdoodii isku soo jeestay markii maaragtay la kaawaday shicibkii diginta laga dhigay dambas laga dhigay eegaajo loo xiday ayaa imika iyagiiba isku soo jeestay dhexdoodiina iskaawadayaa anugu horta maxamedow mar baa farxaa mar baan u duceeyaa salaada markaan u duceeya waxa weyaan markay tuga qabtaan maaragtay mid dadka shalay u nexi jira markay qabtaan aad baan u farxaa wallaahi billahi walaalkeena mu ahaado nacdi waa farxaaba ninkaa kamaash maanta sida loo galay wallaahi livasad me bisha soo socota shaqaalihiisa oo dhan uu wada fasaxaya salaamada buleyaa kontrayadii oo dhan waa laga wada qaaday miskiraddii waa laga qaaday hotelkii akasiya wou saxeexay maxkamaddu ku dhex saxeexay nasri baa loo wareejiyey inaad anagu waxa moodin akasiya inuu isugu leeyahay warbedeje buu ka haaba ninku xamahaysaba inaatad de anigii baa yaabayba anigoo kalaxaa diganaya soymde ayuu ninkani faransiiska ka yimiday waan yaabay hatidan inta leg maanta u haystana alxamdulillah iyo guryaha inba xooga keenay warinaata waa nin ummadda ninku si dadka horta ninkan cilmigiisa ma taqaatin kamaashku wuxuu soo bartay si ummadda loo kaawadeeyo xarig layntii dadka dhiig iyo deecaanka looga cabiyo waxaabuu soo bartay maanta se bahdnacadi bahdilaadii xaggi u dambaysa buu joogaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin laakiin inta dambe hadhay ku taamilad qaata ina buure war yaasin yaaba ku taamilad qaata war jaamic cilmicunkii ku taamilad qaata war waa kakaa u dambeeya ee kamaash maanta ee dacaskii kamna wuxuu sitaaba lagu leeyay dacas kamna sadaal buu sitaaba lagu leeyay mujrisadii waa laga yaabaya wuu isku dhaftay ninkii oo stress iyo buuq iyo waxbaa ku dhacay 3 milyaar oo farka jibuutikan baa laga leeyahay kolkaasu odeedii haniska u tagay uri lacagtiga bixiya xaa xaggee ku haynaa 3 milyaar anagu ma hayna baa layidhi magaalada kolkaa khadra waxaa leynaa lacagta anagu ma bixin karneen ninkaa gabood geyso ilaahay daad qaad wayahay kamaash intaaba kaga baxaynaa boqol example buu ayuu haystay adona waxa meesha dhigay isaga inuu meesha uu ka tashaday ahayd waxaa laisla dhex maraya mujaahid cabdikariim waa lasoo daayey oo liberté provisoire baa lagu soo daayey iyo weli uu xiday maxaa warbixin ka haysaa cabdikariim afeerkiis been iyo balaayo weyaan cabdikariim aadla sheer weli sidii baa loo haystaa sidii baa weli macaanku dhaahdaye baadil iyo qabyaalad lagu haystaa jeelkii gabood buu weli ku dhex jiraa halkii buu joogaa soddonkii ramadan halkii buu ku dhammaystay ciiddii halkii buu maanta ku jiraa cabdikariim aadla sheer halkan baa ka salaamayna ciid mubaarig baan leenahay dhammaan waxa haqdarada u xidhan oo dhan fuad yuusuf cali baan xasuusanaynaa oon ciid mubaarig leenahay ma fahantayn bayloodkii qararka ciid mubaarig leenahay waa ka maxmed wuu ku jiraa weli gabood buu ku jiraa cabdikariim aadla sheer weli okay ninkaasi waxa weeyaan isagoo korkii horeba wuxuu iskaaba la yidhi asalkiisu mucaarid buu ahaaba la yidhi waxa geeyey gubernamaga dhex geliyey isagoo isko gubernamaga inuu yahay gubernamo maaragtay qabyaalad ku dhisan oo tuugo ku samaysan oo corruptiongiisa laga yaabay isagoo maaragtay isko waxa gubernamaga dhex geliyey kolkiisii horeba khalad buu ahaa oo waa kii daafba sheegay ee maaragtay daafba ka xumaaday yiri cabdikariim nin wax diid loo ahaa iminkana waxaan ku maqlayaa buu yidhi kelmado sidii gulbado oo kale ah anyway sida doontaba ha u dhacdo khaladku iska dhacaa biniaadanku iska khaldamo ilahay maana khaldamin laakiin wuu arkay haddii tole inuu taliskan yahay talis maaragtay fashilmay oo qabyaalad ku shaqeeya iyo tuugii iyo wax walba ku shaqeeya inuu yahay wuu iska fahmay oo kuwa kale ee soo maaragtay ha lagu cilmi qaato ninka gubernamaga inuu cumar geelile ka mid noqda waxa weeyaan waa nin tuugada iyo qabyaalada lagu shaqeynayo tuugada lagu shaqeynayo iyo shicibka oo taashka lagu qabsaday ka qayb galay weeyaan haddii tole waa ninkaasi waa qofka ka qayb galay gruubka mafiyaga uu in cumar geele madaxa u yahay
example waxa in boqol example ba haystaan dadkan iyo waxa in jaamacad leey wala ka wadiyay ba haystaan example oo gabadhoodi qabayay iyo iyo daraar cad laga furay gabadhii laga furay oo sagana la qaado dibada la dhigay in Cabdikariim wadiga arkay daraar cad ba laga soo qaaday arto oo gabood la geeyay warbey badayinka in kiisasku way badayeen oo ma soo kuma soo koobi kareen halkan kiisaska ee Maxamedow ee nu walba limiltiisa ambarkanimadiisa waa la sayay Cabdikariim Aadan Sheer wasiirada marka la conseil de ministre ku loo fadhiyo wasiirada saw ugu jiray kan xijirada ninka kaliyaati oo ka oran jiray buu ahaa aq tuumi sadaqay goorin jiray waxaan wax soconay ma ku jiray waxaan wax soconay ma goorin jiray dadka saw uma qaya prime minister ku indha kala subaxay afaan misal qolka Cabdikariim Aadan Sheer waa at least one dick waa at least inkastoo ay faa'iido lahayn boqorta baarlamaanka Djibouti faa'iido ma loo maaragtay waa shimbiro meesha ka fadhiya oo haruurka loo daadiyo oo iska cunaa haruurka inkastoo ay faa'iido lahayn waxba adduubtiin waxba ka doodin waxba sameyn maxaa meesha ka taagan mushaakil ka taagan waa maxaa horta maxamedo election legislative fevrier bu dhacaya 2023 wax yar ba ka haray damaan Cabdikariim Aadan Sheer saaxiibkii ninki president de l'assemblée kaawiyad iska daayay isaga waxa cadaabah ilaahay ba laga soo biyaabsiin doonaa isagoo kaasi waa ku daayay ma fahanta waa socday kaasi laakiin wax kala jira odagii waa joogaa odagii waa soo noqonaya odagii meel uu socdo male ilaa uu dhimanayo awooddaa buu fadhinayaa ina muxuu ugu fadhinayaa dad buu laagay labada sagaashkii dagaalkii 4 isagoo mid laayay bulug waxa suuqay umadan buu laayay u baabiyay dhaqaalihii umada reer Djibouti oo dhan buu u yuu haystaa intii uu ka dhargayna wuxuu u yeeray Tom iyo Mamadu Mba iyo Blaayi u yeeray ninkii na soconaya maah election gudu wata muxuu ku galahay meesha waa moodaagi Chinese-ka maanta maxaa lagu galaya mad qaata kuma maniga kootaayu dumarka baarlamaanka boqolkiiba koton dumar baasinaya buu korba filim buu soo bantiya seki fadhi khashan iyo lixdankii baarlamaanteer kala qaybi laba iyo soddon ugu yaraan buu siinayaa dumarkii 50% president de l'assemblée igiiba hadalka ugu dhiibay odagii cabdi khayre ee xasan siciid adeerkii ahaa ee kuraasoo ruushkana directorka iyo johar waa labada oday ugu waaweyn maaragtay dibuteeda prime ministerkiiba allah la xukeeri war waxadkiina haddii toole hablihiina keeni buu keeni oo hablahayga maxaa ka dooni baa maad guursanaysaa mayne baarlamaanka haddii toro boqolkiiba koton baa laga dhigayaa hablihiina keena waanaga waxaan loo leeyahay bikraad wariya meeshaan uu qaadada u soo cabmi kiraan arrika baa ka soo socda faamisa ee damaan la iska fahan suutiyagan ee dhawaan ilki ciida shuwaalka kadib baa maraynaa inuu ka hor ilaahay baa garanay soo socdana waa CCM moodaagi baa la soo preparenayaa ma faamisa cidal yar cid u aaminayaa ma jirto waxa weeyaan way la itu dhimanayo halka uu joogo kolka uma dareen Djibouti war waxan adkan baqtiya ana Muusa kala soo baxno wax kale ma hadin inuu lagu dul noolaado doonaya ma fahanta inaata meel uu socdo male gaal iyo islaam oo dhan uu laayo umad oo dhan uu baabiyo umadina wasu taray qabil qabil buu umadii oo dhan ma fahanta kolka suutiyagana waxay ka wari umadii baa doonayso sheekha aabahay gabadhii iyo kaawiyadii oo adiga wadaa moqtay wari kolka waa naftiisii isku yaan la yaabo Djibouti wax ka dhici doonta sidii bari baa October dinisan suutiyagi maxaa ku raaday affaire Borel ma faahfaahin duqdi Borel duqdu waxa ay ka soo socoto duqdi Macron duqdu wiyahayga Nordic wax saas ay awaanadu soo wadaan heesa ay ka saayb kala soo wada waan maleenaya halka waxa wayan ya soo playgina waa ka Maxamedow waxa boqolkiiba koton baa dumarku ay soo galayaan bulayay xitaa ka dhaxgalo dadkani abaal male xitaa dadka u heesana way ka wadeeyaan in sidii tii in maxay in amina aminadii ugu heystay intii waagii dhaweeyday tiray ee gaarigii ninkii wada aqana loo dhiibtay yiri waa la ka wadayay naagtii oo meel ala meel martay garan mayna naagtii way baxsatay gudubsigii maamina gacala inuu ku xanaaqeeno waa ka gudubsigii qadiyay xitaa kursi labaad la siin waayay ee dadka la isku macaaneeyay kuraasi labaadii wax ugu daldaray
in naagtii aad way faraxatay oo meel meel martay lama garanayo magaaladii ma joogto in marka ku yeesa ugu heysay amaanad xitaa waa la ka wadaya waraamin ma baxsatay jabuuti meel joogta dhulka Soomaaliland iyo xubay gashay oo ma aragtay arada ka qaaday iyo xumaan iyo waxa ka qaaday stress ba ka qaaday xitaa tolkeed baan nacaw yiri gudaafad baa tahay maxaad waan nabahdisho xitaa wardadkii abtiga u haasaga ee dhalay ee calooshooda ku siiday sagaal bilood ayuu kursi labaad ugu dari waaye dad kale iskugu macaanay kursi labaad maxaa kursi ugu dari war direktor kilyate lahaayeen trafeega way ninkii xisabtii loorinayay direktor kilyate reerka gudbuurs ku lahaayeen kii buu ka qaadun ka wadayay bisiki raxmaan direktor kilyate magaalada ku lahaayeen reerkaas kii buu ka qaadun ka wadayay walka maxamed oo taasi waa taa weeyaan aamina qaalan abaalkaagi baad heshaan leh war waxa weyn war cid walba oo taliska la soo shaqeysa war cid walba oo umada reer jabuuti afka amba andin ku dhibaatiyey wallaahi billaahi ma libaanaysi war odaygiibaa libaanila fahmaysaa dad buu shalay toolo ku xirxiray ramadaan horti koribsoo bay sameyen de tournemo de fond public bay sameyen ku xiray ilaahay waa ka bashi ramadaan ceebkiisii soo saaray barnaanka waa ka dhigay wargeysadii ugu waaweynaa ee faransiiska oo dhan ayaa maanta ka hadlayo isagii maaha ciyaalkiisii ayaa lagu haystaa biyan malaki naam kelmadda eeg biyan malaki xoolo si khaldan dad laga soo xaday biyan mal kelmadaaba yaaba oodaygii uu sahan layahay buliya wallaahi dee ka waran xamedow sagaashan jir la leeyahay tuugbaata sagaashan jir la leeyahay wadkiisoo dhan bay baandheen oo meelihii dowladdu lahayd oo dhan dhulalkii dowladdu lahayd oo dhan bay sarifteen ay qaateen ay magacdooda ku qoreen ma dhergiyaan dadkan iyo waxaa dhergin doonta ciiddaa dhergin doonta markay maaragtay ka shubaan laakiin waxa weeyaan doqonimada waxa weeyaan waa waree jabuuti dadka ku daawanaya waxani cabsoonaya maaragtay in iska iloobay xaqoogii iyo wixii xeer u lahaayeen iloobay waxoogii xitaa itrajeba imido cunaya oo ka dhabgi wiilka caloosha weyley iyo afartii maadeeladiiya itrajeba imide oo wixiini ka dhargay oo maaragtay dadkeeni ka gaajoonayaan oo maaragtay diasporaga dibadda ka joogaan waa nasiib daro weyaan aad uah oo maaragtay nagu habsatay weyaan laakiin insha allah waan ka bixi doonaa waxaan kuyar dhegaysiini video soo duubtay gabadha maxaahayd sareedo ku magac dheer shakador oo afka furatay videogaasi baan yar dhegaysiinaynaa dadka waana ka yar faallan doonaa videogaasi wax runay ka hadlaysaa halayla dhegaysto waxaa iga yaabisay hadal uu yiri cumar ilmakhayle wuxuu yidhi le 4 mars la date de la fondation du RPP buu leeyahay afar bilood ayaan gabood ku jirnaa afar bilood iyo laba cisho iyo laba toddobaad mujuxuuri ayaan gabood ku jirnaa bal imaajine ilaahay baa nagu dhaarshay wad waxaad adduunyada usoo halgantay adduunyada intaad joogto dhan wadankii aad usoo halgamaysay oo markaad heshay calankii aad soo riday le dernier de la classe basaaska ahaa pouvoirkii qaatay oo adiga u haliyeeyo lagu garanayo hug lagugu riday cumar cismaan raabe mulxulaa lagu xidhay axmed diini axmed exil baa loo diray maxamuud xarbi entre geneve et suisse ku dhintay on sait pas meydkiisii aaqo uu son nos morts son sépulture son ou ba imaginer les traîtres dadka soo basaasi jiray dadka maata isku diri jiray onsenemonga c'était un collabo c'est le collabo maata qui nous gouverne ismaaciil cumar gelle tu es un collabo tu es un traître de la nation tu as violé l'âme et le cœur de cette nation
dambi qof ku dil aan ma nation ga dawaday ay waska ka celinana on va se battre contre toi geeridi yuma tay en geerida dant nooshan ku jirno nooshan nugu tala gashay ismaaciil markii nous allons nous battre contre toi arnu abdikrim ana shaqaabo ar vous devez me passer sur le corps anna kad gudub tatalabsatin iritu tkadub tatalabsatin ay abdikrim tuninasi Fariid oo gabadhaasi waa gabadh Fariida oo ma aragtay boqol ragbay ka iyo ma aragtay in ka karti fiican tahay ee ka hadal cadcadahay waxaan u baahanahay hablo badan oo sidaas oo kala ma aragtay in u hadla oo wadankiina dhex jooga cabsida waa in la iska saaraa cabsida dadka la geliyay in Cumar baa dili iyo in Cumar baa ku xiri wadankiina hadda dhimasho kama baqayaan waxa ka baqayaan waa xarig Mujahid xarigiiba yaa wadaha dadkiina ugu galo oo nin walba wuxuu ka baqayaa waa lagu xiri in waa lagu dili kama baqay waa lagu xirayaa qofkii ka baqaya waxa loo baahan yahay war xadigana waxba kama qaaday wuxuu ka qaaday askeel meel baa lagu geeyay waa ka fuudba ku jira waa ka abdikariim ku jira maxaad ka cabsoon xaqaaga u soo bax xaqaaga hadii lagu xirana waxa tahay ma aragtay in nin xaqiisi doontay waa toor oo ku jooga oo ma aragtay in haba lagu xiro maxaa wuxuu ka qaaday xadiga waxba kama qaaday xaqaagi waa iyad u kacdo doonatay marka waxaan baahanahay boqol hablood oo sida saleedo hadla oo ma aragtay dhikalale ayaan u baahanahay oo kartile oo wadnahaya ayaan u baahanahay in taliskanna ma aragtay lagu raagay waxa weyn waa inaan dhinac iska gelixnaa demil ventrois baa inuu nala gaadhin waana dhinac loo dhexa waaye Mujahid maxaad raacinay afeerka gabadha ay ka dhawaajisay horta waxaan dirya de la class kulabo tuugaha oo u shaqeynaya faransiiska oo raggii maaragtay u soo halgamay calankana maatana amba qaar la dhinteen islaax ku dhinteen qaalna ay nool yihiin xafadaha siisa ka weeyeen usagna ku raaxaysanayo in wixii dadkeen u soo dhinteen dadkii sharafta lahaa u soo dhinteen maxaad raacin lahayd afeerka gabadha ay ka dhawaajis horta dee shaqdoor waa Mujahidad hagan baa ka salaamayna ciid mubaarak baan leenahay waaba barnaamijka aan soo wadno hadduu alla yidhaahdo khamiista soo socda RBB yeel xubna khamiista daba kama hadlayna waxa ka hadlaynaa mucaaradka aad ka hadlayna maxaa ku raahdaa odagayn dambas weyne sheegayso horta bil xaqiiqatan cid rabadaan kariin baan leenahay ma fahmaysaa laakiin ero zero son dib isku noqday ayuu ahayuu noqday oo demisaaskii weniga ogaa electionkii isagaa faaligeeyay oo ka qayb galay oo isagii rabaashay waxa xitaa ahmadini iyo rabaash iyo kii kale isoo sheeg amarka muxuu ahaa ayaa RBB wa soo baxay anaguna waa soo baxayna laakiin waxa ahmadini waxa leeyahay ragga ahmadini waa ugu yaroon traitor ahayn ilaahay baa nagu dhaari ma rabaash baan meel la joogsinaysaa oot bremo wax laga xisho rabaash agaraad billahi ma billahi oo ma fahmaysan qolka waxa weyn sidayna de jaamacal gilaas sameeyo wal iska wada ogyahay may maxamed shicib maaha kii kale afarkii soo sheegay ma fahantay maxamed shicib maxayna maaha dilayta turaab iyo diini iyo isagoo qaar waxa ugu yaro saddexdan in qasim diini baa ugu roono nis soo halgamaya taa fiican oo dagaalkii fruudka ee qorigana qaatay soo halgamay qasim diini waa nin halgamay maaha rabaashkan waxbana qoob waxbana akhrinay kaas dagoolahay fooska riixa maaha anyway taas barnaamijka ay ka soo wadnaa mucaaradka oo dhan qof baan dul istaagi doonaa qof nin walba wuxuu sameeyey nin walba wuxuu ahaa kii maxaan ku dhahdayay igu soo taageeranaya igu soo taageero kii ka cadhoonayna isaga u tahalaa ka cadhoodo laakiin barnaamijka aan soo wadna khamiista ah inaan qof mucaaradka dul istaagno wuxuu ahaa qofkani xaquu ka yimiday baarkuurkiisii muxuu sameeyey dalka ma dhacay ma khiyaamiyey qof baan dul istaagi doonaa hadduu alla yidhaahdo taasina waxaan uga wato uga danlayahay booliisoon kulo weyn baa soo socda don waxaan sii sheegayaa le traître d'hier dadkii shalay aan laga teeraanka nagu qaymiyey dib noo degi maayo dib noogama qaymiya maxamed o qofkii u dambeeyey maxaad tiri
odaygii daahir waa kii maanta la qodobkiini waa odaa kamay noogu qoran tahay qodobkiini u dambeeyay waxaan galeynaa in afeerka in MLD MLD isku bedelay oo ma aragtay in Umar oo cabsii oo ka qabo MLD di waa kii la kala dhaxgalay ee la kala iibsaday ee la kala jijibay markuu dhintay la wana xaristay maxamed jaamac alaabe ee dabadeed waa waxa la sameeyay MLD oo daaf halkan ka qaatay oo soo baxay oo cabsii kala ku sii abuuray ninkii in caaqi oo maaragtay markuu magaca MLD maqlaba Chris Cardiac inuu nacam waxa uu gaaraa qarka inuu Chris Cardiac uu qaado talmo habeenkii wuxuu ku hawaabiyay MLD ga qabtay mara MLD ninkani maxaa ay ku sameysay waxay ku sameysay MLD waa maxay waa weeyaan PRD horta waa partiga ugu horeeya dalka laga saaso waa partiga keenay dimuqraasiya keenay multipartisme ka tarbanduski partiga ugu horeeya ee la sameeyay weeyaan waa yahay taa waa ka imanayna maxamed jaamac eelaabe allah yarhamu raaximeen hatta dimashadiisa calaamad su'aal ba saaro mudbood ogii markii uu dhintay amareete ciid mubaarak oormayne waxaan weydiinaynaa amareete Ilyas Sadduqi Nagaad Raatu qabay Ilyas Musadawal Abeel weyn hadda Ilyas Sadduqi Ilyas oo sadka waxa weydiinayna xamareeytay PRD halkunkii PRD meesha uu la maray ba weydiinayna PRD maxaa ka soo aray xamareeytay PR marka jabti looga sameeyay lacagti uu qaatay 4 milyan iyo dhowr bikaabun ma fahantay ayaa ka soo haray horta xamareeytay walga xamiliyad sadduqi waxaan weydiinaynaa warniyo BRD di meel ku sheeg xamarweeto qof weyn ba tahay waa sii socotaa soo fariisa meel BRD di meel loogu sheeg halkaaba taala laakiin mid baan ogsoonahay waxaan ogsoonahay maalinta ay MRD ay dhalatay BRD di xamarweeto waa la wayay waxa soo dhama waxaan uga socdaa waa Jenafriig u dabeeyay Ismaaciil Umar Gili la wareysanayay ee uu lahaa ee BRD daahir markuu maxkamaddu uu ka badiyay duqada loobka waniga xisbigiisa u fuleen wixii sanad iska sii leeyay waa ku inuu Umar yiri magac uu leeyahay bedelo MRD uu leeyahay daay wixii kale uu doonay daahir la soo baxo halka Ismaaciil Umar Geela waxa leenaa war BRD markii ya tan la bedelay markiina waa BRD adiga iyo xamareeyta aad qaadateen ee beerta markaa jabta odag aad uga sameysay mar kale lama bedelay MRD mar bal bedelay markaana ala u soo baxay xamareeytay oo xamareeytay waniga weydiinayna maanta BRD di meesha uu meel loo sheeg waniga leh halka waxaan Ismaaciil Umar Geela leenahay BRD mar bal bedelay deedi waa M laga dhigay saad Jenafriiga ku shaartay war magacaygi magaca uu abdelo nickname ka wanaaga bedelaba tii daahir ma faatay lama bedelay markaa bal bedelay way is bar BRD de barkuurka soo martay baan ku sheegay ina boogay kale mooyaan Jenafriig hore Ismaaciil Umar Geela wuxuu ka yimid ma taqaanta in MRD di waxa haystay uu yiri salaati ceelaba mar haystay go hada oo baqtiga haystay adeeg kolka liga daayir Ahmed Faraxna waa qara nin hara ma horta nin hara si fiican baan daayir waa qara nin hara ma kolka ma tan doonin ma tan sugeyn ninka odaya inuu hadlo nasiib wanaag ma hadal ان اللهم صل على محمد ور ظاهر ما فات والحاجه وا توغا براتو وا توغا قبو ينيش حدو دعاين عمر وا توغا بي ار دي مركيا تاع البدلي وا مركي حمريت حسبك لو نعي او ام ار دي نقطه مركي لما بدلي اسماعيل عمر ثاني يدالا قري البرنامج انت كره ام ار دي مركو اوداي هلو